waa nabad dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka badmaal ee ka warrama kalluunka iyo kalluumaysatada. Waana barnaamijkaasi kaashadaan wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda kalluumaysigu. Todobaadkan dhageystayaal, barnaamijku waxaa ka imanayaa magaalada Bibre ee xarunta gobolka Saaxil. Magaalada Bibre waxaa ku sugan kalluumaysato aad u fara badan oo muddo dheer ka soo shaqeynayay kalluunka. Dr. Cabdiraxmaan Maxamuud, wariyahayga nooga soo waray magaalada Bibre ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa todobaadkan wareysiga noo soo qaaday. Waxaana Mukhtar Uul wareysiga la yeelanayaa mid ka mid ah rugu cadayada ka shaqeeya arrimaha kalluunka muddo dheer ku soo gudo jiray kalluumaysiga. Waana kan wareysigii ee dhegeysi wanaagsan. Berbera waxaan ku suganahay xarunta kalluumaysiga ama dekedda kalluunka ka soo dego. Waana dekedda kaliya ee kalluumaysatadu ay ka baxaan kana soo degaan. Weel kala duwan ama duuyaha kalluunka ee kala duwan baa ku xidhan. Jaamac Madoobe oo ka mid ah kalluumaysatada muddada dheer ku soo jiray dhinaca badda, Jaamac Axmed ayaa waxa uu ka mid yahay odayaasha muddada dheer ka shaqeynaya dhinaca kalluumaysiga iyo xeebaha kala duwan ee dalka. Taariikh dheer ayaa kulli dhinaca kalluumaysiga ku duugan. Bal Jaamac uu haddaan kugu soo dhaweeyo ugu horeyn bal kalluunka iyo waqtigan ka waran magaalada Berbera ee ay qabowga ku jirto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Cid yaraba iyo Mukhtaar Ishq Yaasig, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Had iyo jeer waad nagu soo noqnoqotaan, wareysi baad naga qaadaan, wareysigaasoo ku saabsan wax soo saarka dalka iyo xirfadan aan anagu gaarka u hayno ee kalluumaysiga. Haddaan idinka warramo mowduucaan dhex galo, kalluumaysigu horta waa aalad, waxa weeyaan waa shaqada keli ee xalaasha ah maanta waddanka ka socota. Ninku halkaas uu baxaa, wuxuu soo shaqaystana wuu cunaa, wuu shaqaystaa. Kalluunka haddaan idinka warramo xaaladiisa, ayaamaha waa noo wanaagsan yahay, inkasta oo muddo laba sano iyo dheeraada uu kalluunku nagu yaraa, aad iyo aad noogu yaraa. Iminka ayaamahan alxamdulilahi rabbil caalamiin waa fiican yahay. Waxaana noo furmay oo aan iminka wixii aanu helay aanu geynaa warshada Somtuna oo iyaduna nacawsay kalluumaysatadoo dhan iminka ay ku xurmeen. Waxaanu samaynay, waxaa la sameeyey iskaashato. Iskaashatada waxaa la yada badmaal, waxa weeyaan waa iskaashato ka diiwaan gashan degmada Berbera. Runtii aad Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad. Dee badda aanu ka shaqaysano iyo xaggan maamulka dowladda ee jooga gobolka oo aad noo caawiya, hadday tahay barasaabka, hadday tahay maayarka magaalada, xoghayihiisa, nidaamkiisa, macnaha waxa weeyaan waa rag jecel in aanu heer gaadhno oo soo baxno. Jaamac baddu kulli dadku qofkan aragti guud ka haysanin waxa uu aqaanaa uun dee meel dhibaato lagala kulmi karo haddii la isidhaahdo u shaqo taga. Bal dadka aragtida aaminsan, bal waxaad u sheegtaa ama u sharaxdaa bal habka uga shaqaysaan, maadaama dee ilaminka waa badweyntaaso marka badda la galo wixii doonaa dhici karaa waa in la geed qabsatanaba noqonaysaa. Marka bal dadka dhibaatada ay baddu leedahay oo kale markaynu faa'iidada halkaa dhigno, nacam, bal u sharax. Horta baddu waxay ka mid tahay dhulka laga shaqaystay adduun waa inuu ka shaqaysto, laakiin aqoonteedu reer Berbera ama Somalilandba marka hore wuu ku yaraa. Meelaha qadiimiga had iyo jeer dadka magaalooyinka ay ka dhiseen waxa ka mid ah Laasqor iyo Boosaaso kale. Marka waxa weeyaan iminka halkan waa loo soo jeestay, waad arkaysaan 400 iyo 300 doonyood baa taagan iminka oo kalluunka ka shaqeeya keliya. Marka waxa weeyaan waa xirfad wanaagsan, ninka aaminaana meel kale uma qabtaba. Anaga iminka reerkayga Burcu degaya 3 ma joogi karo. Waxa weeyaan waayo dabeecadii iyo shaqadii iyo hawshii aanu halka ka haystay asxaabteydii baabaan aan diyaar arkay, halkaaba ku arkaynba kalluunkii iyo war kalluunku waxa weeyaan waa eesh xalaal oo wanaagsan. Ninka bartaana kama tago, xaaraan namaba doonaba anagu iyo dhulka wareeg iyo shaxaad iyo meelo kale u shaqatay. Dekedda intaa noo jirta uma shaqa tagna anagu. Waxaan ka shaqeynayaa 2-3 sano. Ha, 2-3 sano
الكورن سيدي بدو حق سميس هانتي ما كسميس جامعو انا اقو حان هاب مركي ورا وحان كيما دي اوغدان كسودا دي بدا سوغلا وحان اهي ننكي اوهري اي حوغيس بدا كسمي اي مهردا وحان اهي ننكي اوهري اي بر اي انتو بربرا كلون كقادي جي اي ماشي ليدا هرقيس اي برع الله بضبا يضال عدباغون برعو حان كفو الله هوليلو كلون كخاص ومعنى وحويان دكو واحد برعو دي كلون كبرقا ركتو واحد دي كلون كان اي دين كان برعو دي ويرانا يا برعو فيش هو برعو فيش ويقرانا يا يا حرون تفير فيشن لابا دابا عنا قاسكو قبني هرون تيرا مانتا ان الالي انتي اللي قيابو وكسو عنسا هر قيسا مالي انتي كويايا نقيني لبا كيلان اللي قيبسي مالي سدحا دينا مالي لبا دينا سدح كيلي مالي نفاد ديبا تون كيلان اللي قيبسي حسين شام عني اللي يالابو ها نوريا اللي ورشرو هدي هلقا سكو اسم فري ام كلا وريا هر قيسا حفلت دا او ديجي مالنتا وحو ديجي دي حفلت عجيبة مركي تون كيلان اللي قيبسي مانتا نو دكتين لابا تنتن صدق أنت هذي هرجي صدق تو كيله لجور هذا يتلاقى دويري ولا كلا عري ولا قاضني. وقدم بين هاي كلام صدق بحنت بعد إمكانك مشوك بلا دكتور صبر ما أنت وحسن وقرن كيجي دلك يو كان استطاع نقبحن. إيه وحن وحوي أنا هرت وارين أدوان أحسن وحن وقبحن هاي عو وإن هرت كلام استطاع دوي ولا عوية وحي هذي يشارك شقيا شدال شبان وكلمة جوني بيلي هنا كقطان. شدال كا إن كلام شدال وجوني أو زي ما هو سنة لقى نلاقوه لفتوه ندونينا غلبك إن لا إن دين لا لا شقيا أنا بحكم ألباني إن ده كمستحضر كشقيا أنا لا شقيا وغلبك معناه وحويان دولة ده يعدي كلام نوكيني سبب إن نوسح ده بندونينا أنا بقول واحد نبلا قالنا إن نسيد تهي وتعجنو أريد بده واسمه بريوا نكتينا إن ما تصير بده بندونينا كم عوحن وين قبجينا بالواحد كم عنوشك تلا بيسود كاسنا مر عاد استري ما تعيك وقدرتي adiga buduunta ku jira ama ka shaqeynaya in halka naga xusus niyo arreal muxtar oo maalo horena arrinka waan ku sheegay waxa jirtay yoom macnaha waxa weeye 8 iyo 4 saacadood oo isku soo wareega ay dabeylo iyo ciid is wataan nagu yimaadeen bad dhexdeeda anagu laash saaran marka waxa weeye 8 iyo 4 ka saacadood ba waxaan ku haynay jeer shan tayada nin ee laashka wada saarin ismaanan arkin نو اللي ببرتيس أي وفولف وفولفها مركها وحوي يعني مالين تهرت يقول دراني أنت الحسوسته مالين هو مالك سيدراني مالين تيجود دراني مالين تسعد يا نوسيلي أور ما تيجين دمات لكن بده مركز كتشرتو بده وحوي بحنت غير كهين تسو بلدك هو شرح غير كهين تسو وحوي يعني مشين كواد الثالث سادة بده وقت قابل يسهل كدروش قصة ولا عسابات قابل سينسة سيانو رغنا سيانو رغنا أنا وحوي يعني أنا ولا شو عردن أنا ودي نقول له حنا موجودو دي نعوق غرفن وأنا ود عندي أنت هذا استعدو أيات ساقو قبنس مركها وحوي يعني ديك الأوضاع يا ويني عدي كلا دينا عي موجودو كذا فتو ودا عي الله أشكاس وأنا ود مات هذا دوما استجمع رنتي أو كم ده رجوا يا رجاء دينا عقلو ميسجا كني شغيني حبها كلا دوين دلكا دينا عقلو ميسجا استجمع هذا يبقى كم هنا غنا أنا دور شرام وريس كه قادنا بصوب بقنا والكن شو كل استماع كلون كتكم تي بعدهم حد سنتي akhyaarta hawada naga la xiriiray intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii badmaal ee ka warramay kaluunka iyo kalluumaysatada waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo Muxtar Cabdiraxmaan iyo Saliban Habib Dhaafiya salaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu Damn.